السلام عليكم داوودي الكل كسر هذا برنامج كيني دبلوماسي مدحوينها دلك الروش كان فلاديمير بوتين وكهلي تضبط كتبرت دلك الروش وحا وشاغي ان انا دولة الروش كمسؤول كاهين تبر لا انت بهسنا هي ست يوروب وقتيغان وحا وشاغي دولتها يوروبين ايغو غوستين ان اي تبر لا انت اهادان كدب علادين دير اي علادينين دولة الروش كسارينا ولا قوتينا معنا الان وحا وشاغي ايغا يخلفودو ان ييهين كوي غراحية كلا دوانو قيستي بيب كيكيري يقاس كو قادي جري وحاو شاقينان وحاو شاقين يهين دادان لفهمي كلين وحا اي دونيان دولة الروش كو ماها يو يري تان يروبيان كدولان كو قادي سارتان عنا قبطينو يوغو محبو قيسن ولس الدولة داها يروبا ياه كو اينغا ويرر كينغو هيا سيدو كلا مدحوين فلادا ميربتين وحاو شاقين دوانتن جرمادي لبدا مليون وفوستا اي جرين دلالك صوصا رشدالكو إن أنا هاي من دولة الروش كده بيسي، بس دولة الروش كمرك اللي قدر الدولة ده حاس، أي دم وين وجوشرتو، ما دام ييجوا يهين دولة ده شدال كادون خصوصا صارا، حقنا يقول يهين، إن شدال كود قيمة في عنكو قطان، شدال بدن ولا صوصا رنا معن هادو يهي، قيمة شدال كوه صدعة، تازنا أنا دنا وجوشرين، دلالك إلهي وضن كده جاي، وحوشة جاي دولة الروش كولي قد بيني تبرت هذا وجد شرتسي وناكسن، كناها قبتي شرت دولة ده iyaduna aanay habeen go'aan ku qaadan inay gabi ahaanba ka joojiso tabarta ehelayeen dadyowgaasu iyadoo weliba dadka bini'aadanka ay si aad ugu baahan yihiin tabarta xilli qaboobaadka maaha mid dowladda ruushka ku faraxsan tahay in dadkaasu ay qaboobo u dhintaan amaba ay waayaan gaas wax ku karsadaan balse madaxda ay u doorteen dalalkooda oo ah kuwa isaga hoggaansan dowladda Mareykanka inay yihiin kuwa ka dambeeyay in dadyowgooda ay taasi ku dhacdo waxa uu sheegay dawladda ruushku inay tahay dawlad diyaar u ah inay nabad iyo walaalnimo kula noolaato gabi ahaanba dawladaha adduunka waxa uu sheegay walaalnimo ay kula noolaadaan ruushku dadyowga adduunka inay u horseedeyso ganacsi wanaagsan oo dhexmara dalalka adduunka iyo dawladda ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay inuu dawladiisa isagoo haadi goraalo ku dhiirigeliyo inay dadyowga ula dhaqmaan si wanaagsan waxa uu sheegay Vladimir Putin dawladda Ukraine ay hadda isleeyihiin oo aad u yilinaysan inay tahay tan ku xadgudubtay dawladda ruushka waxa uu sheegay in ay tahay dowlad caadaysatay inay bahdisho si xun ula dhaqanto dadka ruushka ah ee ku nool dalka Ukraine waxa uu sheegay in ay tahay dowlad doonaysa una hanqaltaagaysa inay ku biirto midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO taasoo dowladda ruushka amnigeeda gudaha wax weyn u dhimaysa maadaama dowladda Ukraine oo ku biirta midowyadaas ay ka turjumayso in ciidamo ka socda dalalkaasu kaabiga ay soo saarayaan dowladda ruushka waxa uu sheegay dowladda iyo madaxda ruushku inay xaq u leeyihiin inay dadkooda difaacaan إلا أي هذا وحى رصمايننا وأنتها سوكلية. مدحوينا عدلك الروش كفرادة ميربوتين وحى وشجعنا من الرواية سجود جديدين. حلنا بتجليا لوجودنا مايو. لباتوين كان هاد تنتاجن. بس وحى وشجع دولة دي سوينان قادنين. وحيا بها الدولة إن مدى أي دولة ظهر رجل بيت كعوضان. وقدامين محكمات كنت على جبل ككنات كاد عدلك مريكا كوا حي كوا حكون طي. نينك اللي جوما جعبا عليك جونس. وهاني يوتيوبر سوى إنه أتاجري تري. madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ahna mid ka mid ah ragga ugu daran ee dhanka midigta siyaasadda Mareykanka falanqeeya inuu bixiyo lacag aan ka yareyn $1 bilyan 960 milyan dollar ayay maxkamaddu ku xukuntay kadib markii uu ku sheegay waalidiinta sheegtay in caruurtooda iskoolada lagu laayay inay yihiin kuwa been ah aanayna jirin wax caruur oo lagu laayo gudaha dalka Mareykanka si gardarro ah haddaba waalidiinta caruurtooda dhowaanta lagu laayay gudaha dalka Mareykanka ayaa dacwad ku furay ninkan ugu dambeynna waxay ku guuleysteen in sharciga la horkeeno ninkaas oo isagu ahaa xidig 4 sano ee Donald Trump ka talinayay Mareykanka taageerana dadku inay hubka guryahooda ku haystaan qareennada u doodaya waalidiintii dhibanayaasha ahaa waxay sheegeen ugu dambeyn cadaaladdu inay shaqaysay lana xukumay ninkii warbaahinteeda horteeda ku oran jiray waalidiinta iyagu ooyay caruurtoodina ay dhinteen wax caruur ma dhiman maalinimada maanta ah waxay sheegeen qareemadaasu inay ku faraxsan yihiin guusha ay gaareen kanu waa aabba ka mid ah aabbayaasha caruurtooda la laayay sidoo kalena waxaa la dilay xaaskiisii waxa uu sheegay waayitaanka wiilkiisa iyo xaaskiisa inuu uga darnaa hadallada ka soo yeeraya ninkan afkiisa oo sheegaya in aanay ciidiba ka dhiman isagoo weliba dhex fadhiya guri cidla ah waxa uu sheegay niyadiisu inay dhimatay balse qareemadu ay soo celiyeen ugu dambeyn niyadiisa
una sheegeen cadaaladdu inay wax ka qabanayso. Alex Jones ayaan isagu ahay nin bilyaneer oo hantida iska bixin kara, balse waa nin galaangal aad u weyn leh. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay arrintan fariin ahaan ugu diraysaa dadyooga midigta ah ee sida xaddhaafka u taageera hubka kuna farxa markii la weeraro iskoollada laguna laayo caruur iyo macalimiin aan waxba galabsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine Denis Shamal, oo ah nin aynaan inta badan warbaahinta ka maqlin, ayaa la hadlay dadka Ukraaniyiinta. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay isticmaalaan shumaca la shito habeenkii, dowladda Ukraine aanay u hayn koronto iyo gaas ay isticmaalaan kadib muddo dheer oo dalka dagaalu ka socday. Dowladda Ukraine ayaa maalmihii la soo dhaafayba dadkeeda ka codsanaysay inay joojiyaan makiinadaha dharka lagu dhaqdo iyo kuwa cuntooyinka lagu kululaysto. Haatanna waxa uu sheegay in xalka ugu wanaagsan xilli qaboobaadkan uu yahay shumacaas inay isticmaalaan dadka reer Ukrain. Dowladda Ukrain ayaa dagaalka kooriyadu ahayd mid soo saarta tabar iyada ku filan. Haatanse dowladda Ukrain waa mid aan haysan gebi ahaanba wax tabara, gebi ahaanna xarumaheedii kaydka waxaa burburiyey ciidamada Ruushka ah. Maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa ku guuldaraysatay inay go'aankama dambaysa ka soo saarto go'aankii dulinimada iyo islaam nacaybka ahaa oo ay horey u gaartay maxkamadda sare ee gobolka Karnataka, kaasoo ahaa in la mamnuuco gebi ahaanba xijaabka ay ku tagaan gabdhuhu iskoollada. Hore ayaa gobolka Karnataka u mamnuucay in xijaab ay qaadan karaan gabdhuhu, iyadoo qodobka 25-aad ee dalka Hindiya uu sheegayo dadyooga diimaha kala duwan haysta ee dalkaasu inay iyagu go'aan ka gaari karaan dharka ay xiranayaan iyo weliba waxay cuni karaan. Wax yar dabadeedna arrintii ka bilaabatay gobolkaasu waxay wada gaartay gebi ahaanba dalka Hindiya. Dadka muslimiinta ana waxay ka soo horjeesteen go'aanka, iyagoo hinduuga garabka fog ee muslimnacaybku ku badan yahayna ay qabteen dibadbaxyo kuwa la mid ah oo ay ku taageerayaan arrinta. Ugu dambeyn kiiskani waxa uu u gudbay maxkamadda sare ee dalka Hindiya, taasoo maalinimadii maanta ahayd laga sugayey inay go'aan ka soo saarto, balse waxay awoodi waayeen garsoorayaasha halkaa jooga inay isku raacaan go'aan, iyadoo ay kula qaybsameen kuwa taageeray mamnuuca iyo kuwa kaloo diiday oo sheegay inay tanu tahay meel ka dhac, dastuurkana ay ka baxsan tahay dadyooguna ay iyagu yihiin kuwa dooranaya waxay gashanayaan. Inkastoo aanay ahayn guul buuxda u soo hoyatay dadka muslimiinta ah, haddana waa mid aan laga joojin karin weli inay xijaabkooda sii gashadaan. Xisbiga ka taliya dalka Hindiya xilligan ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa waxa uu yahay xisbi uu ku fogaaday islaam nacaybku. Dowladda Hindiya ayaa iyadoo dana waaweyn ka leh dowladaha islaamka lana ganacsata, haddana xisbigaasi uu yahay mid aflagaadooyin kala duwan u geysta dadka muslimiinta ah, kuna sheega dalka Hindiya inuu yahay mid dadka hinduuga oo keliya ay xuquuq ku leeyihiin. Muuqaalka laygareeya sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawan leegtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid, sidoo kalena waxay kor u qaadaysaa muuqaalka ku xirnaada kanaalka mahadsanidin.